xubno ka mid ah golaha wasiirada iyo waliba maamulka gobolka Gibeley waxay ka qayb qaateen munaasabad kubada cagta oo lagu maamusay marxuum Cali Marshaale taas oo lagu qabtay gobolka Gibeley wariyaha Zakariya Ibrahim Raaga ayaa faafayay warkaasi gobolka Gibeley naga soo diray wafdi ballaaran oo ka kooban wasiirada maaliyadda waxbarashada ciyaaraha Soomaaliland ayaa ka qayb galay dhamaadka tartanka kubada cagta oo lagu xusay Allahu naxariistay marxuum Cali Marshaal waxaan ugu horeyn madashaasi ka hadlay isku duwaha ciyaaraha gobolka Gibeley Saciid Saleeban Muumin iyo barasaabka gobolka Gibeley Mustafa Shiine oo tilmaamay ahamiyadda uu leeyahay tartankan oo ballanqaadkii xisbigu oo ahaa in dhalinyarta loo shaqeeyo ay maanta intaas soo wasiiray loo fadhiyaan oo ay mataqaanaa ay u heleen dhalinyarta Gibeley ilaa ay raadkiisa laga doortay oo si fiican mataqaanaa ay abaal u leeyihiin waqtiga yar awgeed هذا بنتي كتاب وبحب والله كذا بحب برضو عشرف ما أنت إن قبل أي توجان وزيرة بنتي ديار وعين الدكتور خير قبل أي كذا لأن يرد دير كليان ويسرو سرو قادم مارو كذا لأن يرد دير قبل أي وعارون كذا لأن يرد لغوت شذا ولغوه فيه هناك هي أرمر وحدوريا يعني كذا الله بقى ضبط كليا هذا بعدين عيارة هذا بعدين عا هرمر كا يا مارتن بقولي هذا قبل كان waxaa inda way jirtay in nimanka siyaasiyinta qaasatan xisbiyada mucaaradku ay Gibeley ka dhigaan meel lagu tijaabiyo xumaanta laakiin Gibeley maanta dawladda joogta waxay diyaar u tahay inay ku tijaabiso wanaagga ugu dambeyntiina wasiirka wasaaradda maaliyadda waxbarashada iyo ciyaaraha Soomaaliland oo madasha ka hadlay ayaa dhammaantood ku dheeraaday in ciyaaraha la xoojin doono akhriyada qiimaha leh halkan isugu timid munaasabad qaali ah oo isugu nimid maanta ciyaartan aad iyo aad ayaad ka qiimaha badnayd ee labada kooxood ee Baqdaadi iyo Kastamka ay wada ciyaareen oo aad iyo aad runtii noo soo jiidatay labadii kooxood ee ciyaaray ay si wanaagsan u ciyaareen oo runtii qiimo leh aan u arkaynay inay ku badan yihiin dhalinyartii xulka goolku بسم الله الرحمن الرحيم كورت بني شوبنا محنونو كعينا دي هذا حنباليو نبضى تيم عيارت ولاكسو صوبا لغاي الروتي بنا خطبه صوبا لغاي يدد كداوان ايه بيب بديش دي ولاكسو بداوان ايه يا مدحبي وزيري الدولة دا ويوغنا سيفي عن بصوبا يبالي حنبالي يبان لاي هاي وعن شاء الله هاينا انو كوبكا لايو نحرستا علي ما شاء الله لغاي انا نكو سار بحبرش اهانا مدحبي labada tiim baynaan wax isla eegsiino kooban kun ba kala weyn laakiin se kabo iyo Idris baa lagu talagalay sharaabaad kooyi mahad ilaahay baa iskale waxaan kala u mahadnaqayaa wasaaradda waxbarashada iyo wasiirka waxbarashada Samsan Cabdi Aadan oo sanad walba iskan allah u naxariistee halyeygii naga baxay ee Cali Marshaal oo aan jeclahay marka ugu horeysa inaan faatixada u maro inaan ahay jannada farduusa geeyo waxaan kala u mahadnaqayaa labadii kooxood ee halka ku wada ciyaarayay waxnaay labadiin waa hambalyo tii badiyay iyo tii laga badiyayba hambalyaan dilay isagoo wasiirka wasaaradda maaliyadda Soomaaliland madasha kaga dhawaaqay in bilaha soo socda garoonka Gibeley si heer caalami ah uu dhisi doono hadalkan soo koobi doono waxaanu leenahay gobolka guud ahaan horumarkiisa mashaariicda kala duwan ee gobolka ka socota takeer gashay iyo takeer geli doontaba wax lagu farxad runtii weeye waa shay qiimo leh waa shay aan qarsoonayn waa shay cadowgu ka naxayo waa shay iyo horumar inta indhahoodu ay soo jeedaan ee qalbigoodu fayow yahay ay ku farxayaan weeye waxaanu ballan qaadaynaa xukuumad ahaan oo madaxweynuhu ballan qaadaya oo wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda ciyaaraha iyo wasaaradda waafaafinta maanta halkan joogta aanu ballan qaadaynaa garoonkani bilo gudahood inuu isbedeli doono haddii la haydo anagoo fulinayna ballanqaadka madaxweynaha anagoo fulinayna talooyinka madaxweynaha anagoo fulinayna madaxweynaha dalkan hoggaaminaya siduu diyaarka ugu yahay inuu meel walba dalkan ka mid ahba wax uga qabto goobta maanta joognay garoonka kubadda cagta gobolka Gibeley bilo gudahood isagoo isbedela oo garoon caalami ah noqday ilaa idamkii ayaa inoo ballanaa Sikiriye Raage Ibrahim Royal TV Gibeley.